حفلتان واحد مسير سر الله سوا قاسمه يا لغو قبتي جدها مجال دع عبود واقع وقوي قبل كجل جدود حفلتان يا اسكو جدي ما حد علينا يسيده كر عش شرف وحنا لغو ما حد علينا وزير داري ما حد جدها يدبو يشيسين تمام الجبرات كجل مدو أو وقت بدن قريس اسمها جرها ديجانك مجال دع عبود واقع وقوي قبل كجل جدود مناسبة أو سوق من قابي إمام الكعصبة الدقمة عبود واقع وقوي قبل كجل جدود دوان لا دورتي أي وحى كغيب قال مسؤولين كترسن وزارة داري ما حقودها يدويشيسين تمام الكجل مدق وهو المودي أي وزير كوزارة داري ما حقودها يدويشيسين تمام الجولات كجل مدق عبد محمد جامع عبد وائل حمنا كترسن حلبانة البرلمان كمام الجولات كجل مدق حمنا كترسن حلبانة عصبة جلها دجان كي مجال دع عبود واق مامل كي هراء الدقمة دع عبود واق يسيدو كلام مامل كعصبة الدقمة دع عبود واق وصوا قاسمي يبغل الكمل بالشدة كودا غن جدها مجال دع عبود واق وقوي قبل كجل جدود وجهرين قدميها الدقمة دع عبود واق محيدين آدم أي كهل لمناسبة يسوع نومه هذا علي وزارة داري مها جدها يدويشيسين تمام الجولات كجل مدق لذلك يي وقت جاي جلسي اسمها جلها دجان كي مجال دع عبود واق وقوي قبل كجل جدود حفلة عن واحد دارنتهاي مهد علين أين أمهد علين إنه دتكي بلشدة عابد واق وحقبتي وحقبت كاسة هنا يدق مدة عابد واق أيالتي مركي أقول رئيسي تاريخ ده قلت ديجان أدورش كوي مادة تاسونا وحي بدأ شيء مددر أو أي معمولات كوي إيمان جيران قاب مجا عابس وحي كديجان تهاي بلشدة جوده دي إنه كي ما ذا إسلح حسابتن وحي أي ربتنا أي كان سطو وحي أي ربتنا وحي أي سنربنا أي سكديد أنا إن شاء الله تعالى وحنكوش شقين دونا أركتدا يربتان كبلشدة إن شاء الله تعالى سدوا كل واحد إلى عند دونا قوانين الدولة ودكسن دولة جبلات كجلمدوك يتنقرنك سيجار بلشدة دقمة عابد وحنكو عد سنية oo intiina ay ka midtiyeen iyo inta inaga maqan marka koobaad inaad horta noo duceysaan tiimka naga degmada loo doortay marka labaadna inaad nala shaqeeyaan oo naga garab istaagtaan sababtu waxa weeye waxaan u diyaarsanahay inaad idin shaqeyno inaad nala xisaabtantaan xaqba noogu leedahay dhankiisa Farax Abdulla Samado gudoomiye hore ee degmada Cabud Waaq ayaa ka hadlay munaasabada isagoo sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha dadaal badan ay gelisay dhismaha golaha deegaanka magaalada Cabud Waaq wuxuuna sidoo kale sheegay maamulkiisi oo si weyn ula shaqeeyay wasaaradda arrimaha gudaha kana la shaqeeyay sidii caabud aq looga hirgelin lahaa golo deegan wasaaradda arrimaha gudaha kaliya arintan moodina bulshada qaybeeda kala duwan ayaa waday cid kasta oo ka soo qayb qaadatay dhismaha golaha deegaanka ayaduna mahadsan tahay waxaan rabaa inaan ilaahdo waa fiican tahay oo xafladaha waa ka soo qayb galnaayo si fiican ayaanu isku taageernaa xilliyada xafladaha iyo meelaha marka shaqooyinka qof loo magacaabo laana waxa dhacda rajo fara badan qofkaas in laga qabo laakiin waxaad ogaataan rajada iyo expectationka badan oo la qabo lafteedu inay intaas oo kale oo caqabadaha ay hor yaalaan caqabadahan inay isku filnaan group ay isku filnaan qof ay isku filnaan team ama koox ay isku filnaan waxaan rabaa inaan bulshada walaalahay aan kala codsado codsigaas laftigiisa in bulshadanada aan dhammaantay anagu wada jirna ama maamul hore aan lahaano ama aan lahaano bulshada qaybaheeda kala duwan in qof walbaaba dhinaciisa uu shaqada ka qabto laba xildhibaan oo ka kala tirsan baarlamaanka maamul goboleedka galmudug iyo sidoo kale golaha deegaanka degmada caabud waaq ayaa dhankooda ka hadlay munaasabada loogu mahadcelinayay dadaalkii iyo juhdiga ay gelisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta maamul goboleedka galmudug dhismaha golaha deegaanka magaalada caabud waaq iyo qoyiga gobolka galgaduud intii dowlad goboleedka galmudug ay dhisantay oo ay jirtay waxay ka soo bilaabatay cadaado dowladda markii lagu dhisay intaas waa la isku dayahayay waa socon waayay dadaal badan iyo kharash badan iyo waqti badan baa galay ilaahay mahadi ilaahay faldigi waxaa hadda ku guuleystay oo dhibtii ugu badnaydna ay ku dhacday
وزيرك وزارة أريمها جودها دول الجبلات كجلمدوك تيم كيسة شعب كديجان ك مدحوينها دول الجبلات كجلمدوك أحمد عبد كاري غرغر ووقت بدن يشوف دي بدن قليل وحي أنت اللي يقول برشا هي واللي يقول لنا هي ونبكى بدن الله مري وحي هي هرتين اللي وانفعه المو هذول صعب برته qofku hadii uu marka een marka u horeysa aan sanadka u horeysa waxaan ka codsanaynaa inaad nagarab istaagtaan oo sida ilmihii dalan dalka ah garbaha qabataan sanadka labaad inaad nala talisaan oo wixii naga qaldabay aad noo sheegtaan sanadka saddexaadna wixii dhaliil aan leenay oo sidan doogu sheegtaan dhankiisa wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka galmudug Cabdiraxiim Cali ayaa kalmadihiisa ka jeediyay munaasabada loogu mahadcelinayo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta maamul goboleedka galmudug iyo in la isku hanbaliyeeyo dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay gacan ka geystay arintan inay qabsoonto dhismaha golaha deegaanka Cabudwaaq wasaaradda doorkan si khaas u lahayd way ku mahadsan tahay inaan ficiliyan oga qayb qaadanaa rabna inaan af Soomaali noo ekaato marabno deegaankeena qurxsano golada deegaanka de muhiimadeedana cid gooni iyo shakhsi gooni iyo beel gooni midna uma adeegayso ugu dambeyn Cabdi Maxamed Jaamac Cabdi Waayel wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta maamul goboleedka Galmudug ayaa soo xulay munaasabada isagoona markaasi ka sheekeyay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin waqtiga wasaaradda arrimaha gudaha ay gelisay dhismaha golaha deegaanka magaalada Cabudwaaq iyo sidoo kale shaqooyinka haatan looga baahan yahay lagana sugayo maamulka cusub ee degmada Cabudwaaq loo doortay dhawaan dan golaha deegaanku shaqeyn maamulka ma shaqeynayo waxaad ka garanaysaan degmadan tilaabo kasta oo la qaadayo shuruuc bay u baahan tahay shuruucda ayaa soo gudbiya fulinta yaa ansixiya golaha marka hadba shaqada golaha deegaanka waxay ku xiran tahay inta uu shaqeynayo fulinta inta shaqeynayso iraad aadan cali telefishinka caalamiga ah ee dalsan Cabudwaaq si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kamerada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta